magacayg waa cabdimaalig ibraahim cabdulle ahan xildhibaan ka tirsan koonfur galbeed maanta madashaan waxaa iskugu imaanay oo kasoo qeyb galeen qeybaha kala dugan ee bulshada reer koonfur galbeed arrimihii maalmahaan ugu dambeeyey ka jiray deegaanada koonfur galbeed oo ugu horeeyey maamulka wakhtigiisa dhammaaday oo mar walba isku dayaayo yacnii wixii niyaddiisa kusoo dhacday inuu ku maamulo deegaanadaas

أنا كده ما نوفمبر سيد يشيس كوكو عداي ولينا أنا ديجان كاسي كده إن دارش ونصيب درو أنا جو أح اللي بنا دكو فرق البينا وأرنا أدو جحنا إني دي بودع كوي ما إيه، سيدا ود أكسنتي هين سدح بالكاري وقت الجو مدى السنة يو أح يشيس كي وجر ودين كاي قرن كي برمك نوفمبر كوي كده ما ندو إن دارش cabdilcasiiz marka asaoo markii hore waqtigii ka dhacay decembar labokunlaaatii labo haddana heshiis oo siddeed bil yanii loo garta inay bulshadaasi ku wada noolaadaan asagana yacnii markii xiligaas la gaaro doorasho meesha ay ka dhacdo maantana deegaanada koonfur galbeed saaad wada ogsoon tihiin waxaa ka jiro amni darre aada u baahsan dhaqaale xumo meeshii ugu hooseysay bulshadaasi dhibaato badan ay dareemayaan dadkii matali lahayn waa dadkii yani ay soo doorteeno xildhibaanadaanaga kooaan kanaha nasiib daro laba sano xili laga joogo gudoomihii hore baarlamanka koonfur galbeed cali saciida ku fadhiyey meeshaas kursigaas awood qaybsi ahaanugu fadhiye kursigaasi oo soo banneeyay xildhibaan federaal oo noqday apto now ositionkaas oo iska banaana lama buuxinin sababta loo buuxiyana cid kastaoo caqli leh oo kasoo jeeda koonfur galbeed iyo guud ahaan soomaaliya way gara kartaa cabdicaiiz hay-adii la xisaabtami laheed hadoo gadoonkeeda baabi-yay awoodqaybsigii ku tuntay dastuurkii ku tuntay oo gudoomiye ku-xigeenkii oo awood qaybsi aan s xigaan oo ku shaqeysanayo dastuurkanna heshiis bulsho waaye waana waana wada ogtihiin waxaa kasoo shaqeey odayaal waxgarad siyaasiyiin khubaro oo soomaali xita ay ku jirto shirar badanoo dalka dibdiis gudihiis kadhacayaa lagu falanqeeyey marka waxun bulsada iskusoo dhahawey karaa meesha ku qornay oo hesiisbulso ah glatikiis ma dhamaystirn laakiin qodobo badanoo ay bulsada kawada hadleuintiibads ku tuntay had watigiisa ka dhacaa ktio baarlamanka laftirkeeda bishaan haday dhamaatay ku egtaay aatsano la doortay oo ayaga laftirooatuurk kudhaatan hay-ad ywatigeedadhammaatay inuumaanta naf ka raadiyo oo dhaho waa la furaya waliba dastuuraaniga gaantedku qorqortay meelmari meesaas waau aragnaa abdiai sida amedo kal inuu meesa iska fadhiyo meel uma socdo dadkakoofur galbeedagamatwaausheegna abdia meel uma socdo sharciyad inuu ku joogana

wuxuu u tababaran waxay tahay inay bulshada koonfur galbeed dhibaateyaan taasna waxaan leenahay wax soco karta ma ahan wax kastana wakhtigay leeyihiin waqhtigiisana waa soo dhammaaday waxaana ku baaqaynaa deegaankaas doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo asalaamu calaykum wraxmatuullah